Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Ben oo baryaya maamulkiisa inuu ka saaro liiska madow si uu u sii wado shaqada oo uu u daryeelo qoyskiisa iyo gabadhiisa bukaanka ah oo la ildaran xanuunka influensada. Laakiin maamuluhu si bareer ah ayuu u diiday inuu dhageysto. Intii uu sii baxayay wuxuu arkay xayeysiin ku saabsan The Running Man oo ah tartankaas oo guuleystuhu ku guuleysanayo 1 bilyan. Sheila oo ahayd xaaskiisa ayaa guriga ku soo noqotay wax yar kadib iyadoo sida daawada influensada ee gabadhooda Katie. Inkastoo ay ahayd daawada nooca hoose ee ay ahayd inay hesho mid ka wanaagsan maadaama aysan haysan lacag ay ku awoodaan mid ka wanaagsan. Ben wuxuu u sheegay in aysan dib ugu soo celin shaqadiisii, labadooduna waxay dareemeen in nidaamka dowladdu u dhisan yahay inay ku guuldareystaan xaaladooda darteed. Sheila waxay bilowday inay isu diyaariso inay aado inay ka shaqeyso kalaabka mudanayaasha iyadoo ka ganacsanaysa jirkeeda. Si kasta oo uu Ben isugu dayay inuu joojiyo, waxay ku adkaysatay inay aado sababtoo ah heerkulka gabadhooda ayaa sii kordhaya. Si uu u joojiyo Sheila inay halkaas ka shaqeyso, wuxuu go'aansaday inuu baxo oo uu isku dayo inuu helo lacag isagoo ka qayb qaadanaya bandhigga ciyaarta. Taa wuxuu tusay tirada ugu yar ee inta qof maanta doonayay si uu u qanciyo inay u ogolaato inuu ka qayb qaato. Laakiin iyadu weli ma qancin maadaama dadka ku jira ciyaartan ay si xun u dhaqmaan ama aysan weligood soo noqon. Marka wuxuu ku qasbanaaday inuu u ballan qaado inuusan aadi doonin ciyaarta The Running Man. Taasina waxay ahayd markii ay u ogolaatay inuu baxo. Ben wuxuu u soo baxay waddooyinka isagoo maskaxdiisu diiradda saaran tahay. Waxaan ogaanay in magaaladu ay tahay gobol bilis oo bulsho xumo ah oo ay xukumaan shabakadaha warbaahinta waaweyn, halkaas oo dad badan oo ka mid ah aanay helin daryeel caafimaad ayna sidoo kale ku nool yihiin faqri aad u ba'an. Intii uu Ben ku jiray safka tijaabada tartanka Running Man, nin waayeel ah oo ka dambeeyay ayaa xanuun la dhacay. Wuxuu isku dayay inuu caawiyo, taas oo ka hortimid shuruucda, taas oo keentay waardiyaashu in ay weeraraan oo ay garaacaan, sidoo kalena wuxuu ku qasbanaaday inuu aado dhabarka safka dheer. Waqtigan nacaybka nidaamka ayaa ku dhashay qalbigiisa, ugu dambeyntiina wuxuu helay gelitaanka. Markii uu galayna waxaa u timid gabadh iyaduna tijaabo u ah tartanka. Dhammaantoodna si degdeg ah ayaa loogu labisay, kadibna tijaabada tartanka ayaa isla markiiba bilaabantay. Ka qaybgalayaal badan ayaa ku dhacay tijaabada, laakiin Ben iyo kuwo kaloo yar ayaa imtixaan kasta si fudud uga gudbay dhib la'aan. Imtixaankii u dambeeyay, Ben wuxuu badbaadiyay nin gaar ah, taas oo keentay in waardiyuhu uu sheego uuna u isticmaalo laser. Laakiin wuxuu adkaystay dhammaan xanuunka. Benna waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin xanaaq badan markii ay qiimeeyeen shaqooyinkiisa iyo garashada. Tartamayaasha ayaa kadib loo kaxeeyay qol ay ka soo qaadanayaan oo ay ku xiranayaan dhar wata magacyadooda. Dharka ayaa u qaybiyay 3 kooxood. Kooxda Ben waxay ahaayeen Janiski iyo Lovelin, waxayna ahaayeen kuwii ugu horreeyay la soo waco. Soo saarayaasha ayaa siiyay Ben xubnaha kooxdiisa wax kasta oo ay rabaan ka hor inta aysan ciyaarta dhabta ah bilaaban. Hadda waxay ahayd Ben markiisii inuu la kulmo soo saaraha fulinta tartanka, Dan Killian. Ben marka hore wuxuu ku adkaystay inuusan samayn tartanka, taa beddelkeeda wuxuu doorbiday ciyaar kale. Laakiin isagoo og Ben shakhsiyadiisa cadhada leh iyo sida uu muhiimka ugu noqon doono madadaalada daawadayaasha, Dan wuxuu u ballan qaaday inuu daryeeli doono daawada gabadhiisa iyo sidoo kale inuu qoyskiisa u raro guri ammaan ah haddii kaliya uu ogolaado inuu ka qayb galo tartanka. Isagoo ka fikiraya qoyskiisa, Ben ugu dambeyntii wuxuu saxiixay heshiiska wuxuuna saaray suulka, isagoo xaqiijinaya inuu ka mid yahay tartanka. Dan wuxuu siiyay qof kale kaysaha, hase yeeshee wuu iska diiday Ben waqtigaas yar. Ben wuxuu ku fikiray inuu madaxa ku dhufto oo uu dilo, laakiin ma uusan ogolaan kaligiisa inay ka adkaadaan. Markii uu baxayay, Ben wuxuu la kulmay wakiil Doug, kaas oo mas'uul ka noqon doona ammaanka qoyskiisa ilaa uu ku guuleysto ama uu ka dhinto ciyaarta maadaama ay ka qayb tahay qandaraaskiisa. Doug wuxuu siiyay Ben hal fursad oo uu kula hadlo xaaskiisa ka hor inta aysan ciyaartu bilaaban. Waxay ahayd xilli shucuur leh isaga maadaama Sheila ay ogaatay inuu ka qayb qaadanayo tartanka The Running Man, kadib markii uu u ballan qaaday inuusan samayn doonin ka hor inta aysan ciyaarta dhabta ah bilaaban. Qabanqaabiyaasha waxay hubiyeen in tartamayaasha ay heleen waqtigii ugu fiicnaa noloshooda, maadaama laga yaabo inay sidoo kale tahay tii ugu dambeysay. Waqti kadib, Doug wuxuu u yimid inuu qaado Ben maadaama ay ahayd waqtigii bandhiggu bilaaban lahaa, sidoo kalena wuxuu siiyay saacad, kaas oo loo isticmaalo waqtiga wararka iyo abaalmarinada. 2 waardiyaal ayaa Ben ku galbiyay qolka tiyaatarka, halkaasna wuxuu ku arkay dhammaan ugaarsatada oo doonaya inay eryadaan. Ciyaarta ayaa kadib loo sharxay dhageystayaasha. Dambiile kasta oo la qabto waxaa si khasab ah loogu daray ciyaarta si ay u sii xumaato. Muwaadin kasta oo ogaaday mid ka mid ah tartamayaasha wuu dili karaa si uu u helo abaalmarinta weyn. Waxaas oo dhan waxaa dheer, waxaa laga sii deynayaa telefishinka tooska ah. Martigeliyaha ciyaarta Bobby T ayaa markaas masraxa soo galay si xiiso leh oo sidoo kale ka dhigay Ben inay soo jiidaan. Sidoo kalena Bobby wuxuu u leexiyay sheekada Ben si uu uga sii macaaneeyo dhageystayaasha, taasina waxay kaliya ka sii cadhaysisay Ben. Bobby wuxuu ka dhigay xaaladda oo dhan mid shakhsi ah markii uu ku caayay Sheila hortooda kumanaan qof. Bobby wuxuu
wuxuu u sheegay dadkii isagoo yimid goobta in Richard uu ka tegay iyada iyo ilmaheeda bukaanka ah. Waxyaalahan oo dhan oo uu sheegay waxay ahaayeen kaliya si uu u kiciyo dadweynaha si ay diyaar ugu noqdaan inay ku ugaarsadaan wax kasta oo ay haystaan. Markii la weydiiyey eedeydiisa u dambeeyay ee caanka ah, wuxuu ballan qaaday inuu gebi ahaanba dhismaha iyo nidaamka uu burburin doono. Markii laga kaxeeyey Masar, haddana wuxuu siiyey talo yar, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu heli doono gunno 10,000 ah markasta uu dilo ugaarsatada. Bobby wuxuu markaas sheegay shuruucda tartanka, waxayna mar hore u sheegaan ugaarsatada inaysan bilaabin ugaarsiga ilaa tartamayaashu ay si toos ah u bilaabaan tartanka. Sharciga labaad waa inay soo gudbiyaan kaadh maalin kasta, haddii kale waxaa laga saarayaa tartanka. Sharciga saddexaad, maalin kasta oo aad noolaato lacagtaadu way 3 jibaarmaysaa ilaa ay gaarto ugu badnaan $1 bilyan. Ugaarsatada ayaa markaas lagu soo bandhigay masraxa oo uu ku jiray Ivan McCune oo daahsoon. Bobby wuxuu dadka tusay isqarin kasta oo suurtagal ah oo orodyahanadu sameeyaan si ay si fudud ugu dhuntaan. Marka ciyaartu bilaabato, maadaama orodyahanada lagu sii deyn doono adduunka, halkaas oo qof kasta oo kale ujeedadiisu tahay inuu ugaarsado oo dilo tartamayaasha. Tartamayaasha ayaa markaas la geliyay wiish hoos u dhacaya oo si degdeg ah hoos u geynaya. Ben wuxuu yimid goob gaar ah oo ay jireen qalab aan xadidnayn, laakiin midna ma uusan qaadan qalabka. Ben wuxuu toos u aaday goob dhulka hoostiisa ah. Halkaas wuxuu la kulmay Malia oo ahaa iibiyaha qoryaha si uu uga codsado rasaas. Laakiin Malia bilowgii wuu u diiday inuu siiyo sababtoo ah wuxuu ku biiray tartanka Running Man oo imaatinkiisa halkan kaligiis wuxuu noloshiisa geliyay khatar. Ben wuxuu rabay inuu baxo, laakiin Malia wuu naxariistay oo dib u soo wacay. Kadib wuxuu ugu labisay isqarin shirkadeed, taas oo dadka aysan garan karin. Aqoonsi cusub ayaa loo daabacay Malia oo uu xirxiray dhammaan rasaasta iyo qalabka uu u baahan yahay. Malia ayaa markaas daha ka qaaday inuusan marnaba u baahnayn inuu sameeyo marka hore tartankan, maadaama uu u qorsheeyay inuu shaqo siiyo. Laakiin hadda way caddahay inay goor dambe tahay. Ben ayaa isla markiiba bilaabay qorshihiisa ah inuu socdaalo gobollada, laakiin intii uu jidka ku jiray, wiil yar ayaa arkay saacadda tartanka ee gacantiisa ku jirtay. Ben isla markiiba wuu soo jiiday, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu wax sheego. Ben wuxuu si guul leh u galay New York City, wuxuuna degay hodheel. Sida ku cad shuruucda, wuxuu sameeyay fiidiyogiisii ugu horreeyay maalinta koowaad. Ilaa haddana wax walba si habsami leh ayay ugu socdaan. Meel kale waxaynu ku arkaynaa ugaarsatada oo qabtay Malia oo u jir dilay si xun, wuxuuna ku qasbanaaday inuu shaaca ka qaado aqoonsiga cusub ee Ben. Ivan ayaa isla markiiba sameeyay baaritaan aqoonsiga wejigiisa, wuxuuna si sax ah u gartay meesha uu joogo. Iyagoo isku qarinaya shaqaale, waxay galeen hodheelka si xariifnimo leh. Ben wuxuu TV ka daawanayay sida ugaarsatada u dilay inta badan tartamayaasha. Taasina waxay ka dhigtay inuu dareemo ammaan darro, wuxuuna isla markiiba xirxirtay alaabtiisa oo baxay. Ben wuxuu bedelay goobtiisa, wuxuuna u wareegay Boston isagoo isku qarinaya goobta. Si degdeg ah ugaarsatada ayaa ku raajiyay hodheelkiisa cusub ee uu deganaa. Ben wuxuu sameeyay waxa ugu fiican si aysan u arkin taas. Kadib wuxuu u kacay saqafka si uu u helo aragti wanaagsan. Isagoo isticmaalay xarig, wuxuu si tartiib ah ugu soo degay dhismaha qorkiisa si uu u soo qaato qalabkiisa orodka iyo dharkiisa. Ugaarsatada ayaa ku soo ururay albaabkiisa, laakiin markii ay gudaha u soo daateen, Ben wuxuu ka baxay daaqadda si degdeg ah, wuxuuna qabsaday xarig. Ivan wuxuu taagnaa halkaas isagoo sugaya, waxaana u muuqatay Ben in markaan uu si dhab ah u go'doonsan yahay, laakiin wuxuu u wareegay qol kale. Ugaarsatada ayaa si wadajir xabad ugu riday isagoo cararaya. Markii Ivan ku dhawaaday inuu qabto, wuxuu ku tuuray bam gacmeed, kaas oo siiyay dhowr ilbiriqsi oo uu ku nasto. Meeshu ku gubanayay si keis ayaa daba qabsaday. Benna wuxuu arkay jirar u cararaya bulaacadda. Markaasna wuxuu isla markiiba galay godka. Wax yar kadibna hodheelka oo dhan wuu qarxay oo wuxuu dilay kala bar ugaarsatadii. Benna wuxuu nasiib u yeeshay inuu badbaado. Kadibna wuxuu sameeyay fiidiyowgii maalinta labaad si uusan ugu mid noqon kuwii laga saaray ciyaarta. Isagoo ka soo baxaya bulaacadda, wiil yar ayaa arkay, laakiin isla markiiba ma uusan u sheegin ugaarsatada. Wiilku wuxuu soo bandhigay inuu u geeyo qof caawin kara si uu u muujiyo inuu waxtar lahaan karo. Wuxuu ka caawiyay Ben inuu soo gudbiyo cajaladiisii fiidiyowga ahayd. Kadibna wuxuu u keenay nin uu u malaynayay inuu caawin karo. Ben wuxuu siiyay wiilka 10,000 si uu u daryeelo walaashiisa oo la ildaran kansarka. Kadib nin aan la garanayn ee lagu magacaabo Bradley wuxuu u kaxeeyay gurigiisa, halkaas oo Ben lagu quudiyay laguna daryeelay si fiican. Bradley wuxuu u sheegay Ben inuu ka saari karo Boston, laakiin wuxuu u baahan yahay dhowr maalmood. Sidaa darteed, Ben wuxuu ku qasbanaaday inuu halkan ku dhunto wixii hadda ka dambeeya. Waxaa dhacday in ninku uu duubay qof kasta oo kaliya ah oo ugaarsaduhu dilay. Sidaas darteed, wuxuu og yahay dhammaan xeeladahooda. Sidoo kale wuxuu u diray fiidiyow qarsoodi ah adduunka si uu u caddeeyo in ciyaarta ay tahay mid loo soo gashay si uusan qofna ugu guuleysan. Kadib markii uu tusay Ben fiidiyowga, wuxuu daha ka qaaday inuu yahay mid ka soo horjeeday shabakadda, wuxuuna sidoo kale u sheegay Ben sida shabakadda ay u qoriso xaqiiqdeeda dulmiga ah, iyadoo xakameynaysa warbaahinta iyo dowladaba. Ben wuxuu isku dayay inuu muujiyo runta fariintiisa fiidiyowga xiga, laakiin shabakadda ayaa ka jawaabtay iyadoo sii daysay muuqaal been abuur ah oo aan wanaagsanayn oo isaga muuqaalkiisa ah. Taas beddelkeeda, Bradley wuxuu Ben u diray nin kale oo degan jidka Dyer Mine. Ben wuxuu ogaaday in Laughlin la dilay iyo in badan oo ka mid ah tartamayaashii. Dadka dhibaatada ku haysta ayaa bilaabay inay taageeraan, iyagoo darbiga ku dhejinaya boorar iyo farshaxan ku xardhan yahay oo ku dhawaaqaya in Ben uu nool yahay.
kadib 2 toddobaad oo uu ka fogaanayay qabashada, Ben wuxuu gaaray guriga Elton Parks oo ah qabanqaabiye dhulka hoostiisa ah, wuxuuna ku qanacsan yahay in Ben oo nool uu shidi karo iska caabin dhab ah oo ka dhan shabakadda. Isla markiina ugaarsatadu waxay soo weerareen guriga Elton, waxaana daqiiqado kadib soo galay ugaarsato. Ben iyo Elton waxay isku dayeen inay ku cararaan gaari, laakiin Mukun wuxuu dilay Elton, Benna wuxuu ku fakaday isagoo iska tuuraya buundada, wuxuuna dilay mid ka mid ah ugaarsatada. Isagoo sii socday waqooyiga, Ben waxaa arkay ilaalada, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu ka cararo isagoo afduubtay Emilia Williams. Markii hore Emilia waxay rumaysnayd propagandada laga faafiyey tartamayaasha, laakiin kadib markii ay aragtay sida tartamayaasha beenta loo dul saaray ayay ogaatay runta. Labadooduna waxay gaareen garoon diyaaradeed oo ay ilaalinayeen Mukun iyo ciidamada shabakadda, halkaas oo Ben uu ku xaqiijiyay inuu wato bam awood badan, isagoo ku qasbaya Killian inuu soo diro diyaarad si ay uga qaado isaga iyo Emilia garoonka. Ben wuxuu isla markiiba garanayaa in shaqaalaha diyaaradda ay dhab ahaantii yihiin Mukun ciidankiisa. Killian wuxuu la soo xiriiray Ben mar kale isagoo u soo bandhigaya heshiis uu ku heli karo tartan u gaar ah. Markii Ben uu diiday, Killian wuxuu muujiyay muuqaal Mukun iyo ugaarsatada oo dilaya Sheila iyo Katie si ay uga argoostaan dhimashada saaxiibadood. Muuqaal kadib waxaa laga sii daayay TV-ga tartanka si Ben looga dhigo geesi dadweyne. Ben wuxuu dilay ugaarsadii wuxuuna la kulmay Mukun, kaas oo noqday tartame hore oo aqbalay heshiis ka yimid shabakadda. Kadib dagaal xun ayaa dhex mara. Benna wuxuu dilaa Mukun wuxuuna gacanta u geliyay baarashuudka u dambeeyay Emilia si ay si ammaan ah uga baxsato diyaaradda. Killian mar kale wuxuu u sababay Ben isagoo siinaya fursad uu ku yeesho tartan u gaar ah iyo fursad uu si toos ah uga hadlo dadka, laakiin markii uu ku booriyay daawadayaasha inay iska daayaan waxa bilaashka ah, shabakadda ayaa soo faragelisay iyadoo soo deysay muuqaal been abuur ah Ben isagoo ku dhawaaqaya inuu diyaaradda ku dhufan doono xarunta shabakadda. Diyaaradda ayaa loo wareejiyay meel fog waxaana burburiyay gantaal ka hor inta aysan ku dhicin dhismaha. Mar dambe Bradley wuxuu sii daayay fiidiyoo ka hadlaya sheegashada shabakadda in Ben uu dhintay isagoo isku dayay weerar, isagoo shaaca ka qaaday in duubistii muuqaalkii diyaaradda dib loo helay oo ay jirto duubis aan tifaftirnayn oo ah wadahadalka Ben iyo Killian. Fariintaas oo kicisay kacdoon guud ahaan qaranka. Sheila iyo Katie waxaana la tusaa inay nool yihiin iyagoo ku dhuumanaya aqoonsiyo cusub. Marka tartanka xiga ee The Running Man uu bilaabmo, daawadayaasha stuudiga waxaa ka buuxa dad waxay calamo oranaya Richard wuu nool yahay, taas oo keentay in Bobby uu ka tago shaqada. Killian wuxuu isku dayay inuu la wareego martigeliyaha mashraxa, laakiin dadku waxay kaga jawaabeen iyagoo ku tuuraya dhalooyin gubanaya oo jijibinaya ammaanka goobta. Ben oo naloo muujiyay inuu isna ka badbaaday ayaa kasoo dhex baxay dadkii, wuxuu tiriyay ilaa 5 kadibna wuxuu yidhi aan bilowno, wuxuuna toogtay Killian. Filimku wuxuu ku dhamaaday halkaas. Fadlan kusoo biir channelkani si aad u hesho muuqaalo noocan oo kale ah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.